السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتوا عن أولك سند وضيع المل والبعد جوكتين ب قضى بضا أدوركنا كم قلي دونتان وحاكم ذا مقالوين كي وولاي دولد فضرالكو لباتر يافر تساعة لسودا في قبستي ايا شعب كي كودقنا وحاي دولد فضرالكا لو ذاقن إلا وقتي يحوقا تيبين فقعانتا مقالوين كاسي كوهين in ay ku sarreen lacaga ay ugu yareen canshuur ayagoo sheegay guri kasta inay lacag ku qoratay halkaana shacabka ay u geysteen dhibaato xoogan sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo ku sugan jiidda hore ee dagaalada xoogan ka socdaan ayaa waxa uu sheegay in xoogga mucaaradka TPLF meel looga hadhi doono ilaa guryahoodii loogu tagi doono ilaa ay maqalkoodii iyo magacoodaba la waayo qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guusha ay soo hoyeen buuraleyda ay ka gareen dagaalka lagula jiro xoogga TPLF iyo hubka ay heleen ma ku meel marin karaan hadafkoodii ahaa midnimada Itoobiya Itoobiya oo hal luqad ah Itoobiya oo hal calan ah ama qoomiyadii kale ku taamay inay Itoobiya mar uu ka hoos bixi karaan halkaasna falanqayn yar ayaan ku sameyn doonaa meelaha xaalku sida uu noqon doono falanqayn yar ayaan ku sameyn doonaa sidoo kale shacabka axmarada iyo shacabka canfarta ayaa maanta waxay sameeyeen ballanbaxyo aad u waaweyn ay ku taageerayaan ciidanka federaalka ee jiidda hore dagaalada xoogani ka wada ayagoo sheegay shacabkaasi inay aad ula riyaaqeen guusha uu soo hoyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya sidoo kale qoomiyadda canfarta ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo dhaabtay xadka ay soomaalida la wadaagto ayadoo ku sheegtay in dhulka ay soomaalidu canfarta ka haysato inay shacabka canfarta u halgami doonaan ciidamada la soo dhaabay inay dhoolatus u tahay soomaalida lagu caabsi gelinayo si ay uga tanaasulaan damacooda ahaa inay canfarta dhulka haysato waa sida ay qoomiyadda canfarta u sheegtay daawadeela barnaamijka waxay igala qayb galaya saaxiibkay wacane oo ku takhasusay xaaladaha geeska Afrika iyo dhanka Itoobiya waxaana sidoo maxaa ugu dambeeyay dalka Itoobiya dagaal la qaraad ba ka sameeyay ra'iisul wasaaraha jiid hore oo xoogga TPLF kabaha lala dulmaray maxaa ugu dambeeyay 24 gisaa ay ugu dambeeyay een sidoo aad baad u mahadsantahay dagaaladii ugu dambeeyay een waxaa la sheegayaa in la isla galay buuraleyda magaalada Dazai agaarkeeda een xoogga TPLF een ayad moodaa in ay soo rogaal celinayaan oo dagaal xoogan een ayay ku soo qaadeen bal leeyahay een ciidamadii ku sugnaa magaalada Dazai iyo agaarkeeda een waxaadna moodaa in TPLF hadda ay soo jeedsatay oo ay rabto in ay yacni iska difaacdo xoogan uu hoggaaminayo madaxweyne ra'iisul wasaare Abiy Ahmed een Abiy Ahmed ciidankiisi waxaan ogeyn inay guulo waaweyn ka gaareen een meelihii ay TPLF ku sugnaayeenna een dhammaantood cagta la mariyay oo laga saaray een laakiin afhayeenka een TPLF geeta jooreeda oo hadlaya ayaa sheegay in aysan ka tanaasuli doonin ama aysan yacni ka bixitaanka magaalooyinkan uusan ahayn dhammaadka TPLF laakiin TPLF ay jiri doonto halkaasina ay dagaalo waaweyn ay ku soo qaadi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Dr. Abiy Ahmed mar uu maanta warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ay TPLF awood ahaan u jabeen ciidanka federaalkuna ay hadda ku hawlayeen si loo soo qaqaban lahaa hoggaamiyayaashooda ugu sarreeya asagoo sheegay xataa guryahooda inay looga hadhin hadalka ra'iisul wasaaruhu soo ma keenayo in ay TPLF meeshaasi ay uga dhamaatay TPLF markii aanu eegno sidoo awooddii ay lahayd ay ku lahayd gobolka Axmarada waxaad moodaa in la weeqay lagana saaray magaalooyinkii waaweynaa ee haysteen muddada laakiin waxaad moodaa in TPLF aysan u jeedin in ay yacni dhabarka jeediso sa ooga ahaato gobolka Axmarada ayagoo galay buuraleyda gobolka Axmarada sida magaalada Dazai agaarkeedoo kaleeto waad ogeyd dagaaladan lagu qabsaday magaalada Dazai ee TPLF farantii laba bil ku dhawaad ay ku qabsatay magaaladaasi waxay kor fadhiday magaalada muddo aad u dheer halkaasi oo ciidamo aad u tiro badan oo TPLF ama Tigray ay ku dhamaadeen marka TPLF may hayaan waji ay kula laabtaan gobolka Tigrayga ayagoonsan guul u wadin shacabka Tigrayga ku leeday gobolka Axmarada marka arrintani aad ayay u adkaan doontaa waxaana la iska gal doonaa buuraleyda iyo dhammaanba dhulkan hawdka ee u dhexeeya gobolka Canfar iyo gobolka Axmarada iyo kan Tigray marka way adkaan doontaa tagitaanka TPLF
shacabka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee dawladda federaalku qabtay saacadii ugu dambeeyay ay qabsatay waxa ay sheegeen in TPLF waqtiga ay meeshan ay qabsatay in ay shacabka u qabteen iyo cagajugleysata ayaga oo sheegay guri kasta inay lacag dul dhigeen ee waxay cashuur ugu yeereen dawladda ay aad ugu faraxsan aadna u soo dhaweeyna ay ka qayb qaadan lahayn TPLF si loo dabar jar lahaa TPLF ayaa markii hadda meelay qabsatay shacabka saa ugu calaacalay ma suurtagal galay Ethiopia galay gudaha uga galan horta TPLF hadba horta maashi ciidanka marka haysto unbay shacabku inta badan soo dhaweeyna sifa aan dib loogu geysanin markii hore ay TPLF qabsatay waxa jiray dad aad u tir badan oo soo dhaweeyay TPLF soo dhawaada lahaa haddana dawladda hadii la soo dhaweeyo waa sax ciidamada meesha galay ee magaalada Dizaay haysto waa ciidamo ahmaaro u badan waxa ku jira faana ciidamada liyuuga ahmaarada iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka ee Abiy Ahmed uu hoggaaminayo marka ciidamadan waxay dadka meesha joogana waa dad oromo iyo u dhashay ahmaaro marka khasab way ku khasbiyeen inay TPLF cayaan oo dhaleelaan oo nidaamkooda ay dhaleelaan ayna soo dhaweeyaan dawladda sababtoo ah meel ay miciin badayaan oo hadda ay gacmaha u warsanayaan ma jirto inkaan dawladda TPLFna dee isku qoomiyadna maaha waana qoomiyadii ay la dagaalsanaayeen marka saa ay tahayna markii TPLF ay soo gashay waxaa jira dad aad u tira badan oo bannaan baxay oo soo dhaweynaya TPLF marka dadku waxaad moodaa inay kala jabin yihiin oo kala taageersan yihiin labada qowdood ee meesha ku dagaalamayso sidoo kale su-aal kale waxaa jirta shacabka Ethiopia ama siyaasiyiinta Ethiopia ay aada isu weydiinayaan ayaga oo guusha ay ciidanka federaalku ka gaadheen galbeedka axmaarada ama magaalooyinka waaweyn hadda ay qabsadeen guushaasi ay la sheegay inay dhabarka loo saaray inay axmaaradu soo yeedhay waa sida axmaaradu iyadu ay miidiyaha u gashatay axmaarada ayaa waxay sheegtay baa la leeyahay guulahan soo yeeday inay axmaaradu iyadu keentay hadday axmaarada arrintaasi u hirgasho hadafkoodii ahaa Ethiopia mida Ethiopia hal luuqada Ethiopia hal calana inuu ayadu ay hoggaanka u haysto inuu u hirgalo ma laga yaabo ra-iisul wasaaraha halka caqabada ay ka galatay maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ka soo jeedo qoomiyadaha aaminsan in mar uu la kala tegi doono horta arrintani waxaad moodaa in guushan hadda soo hooyatay ciid soo hoydayba in dhammaan gobollo aad u tira badan hadda oo dalka Ethiopia ka tirsan looga dabaaldegay kasaaritaanka TPLF gobolka axmaarada iyo kan canfarta waxaan arkaynaa gobolka canfarta oo aada looga dabaaldegayo kan axmaarada sidoo kale waa laga dabaaldegayay ismaamullo yaryar oo ka tirsan dalka Ethiopiana sidoo kaleeto dabaaldegyo waaweyn baa ka jiray tan kaleeta su-aashan axmaarada yacni hamigeeda muu hirgelayaa taasi waxay ku xidhan tahay shacabweynaha dalka Ethiopia soomaalida kamid a waxaa kamid a gambeellaha bishanguulka way ka wada goodaa in yacni ay axmaaro maamusho iyo inay iska kor qaadaan gumaysiga saaran ee axmaaro inay yacni ay gumaysato sida TPLF ay u gumaysanaysay dhammaan shacabweynaha dalka Ethiopia inay iska kor qaadaan ayaa gacantooda ay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay baarlamaankooda inay meel mariyaan oo ka qaadaan wadabtay doorashada dalka Ethiopia waa baarlamaan yacni baarlamaanka unbaa doorto ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaanba madaxda sarsare marka arrintaasi way iska dulqaadi karaan hadday ugu talagalaan laakiin way adkaanaysaa in yacni axmaaro ay kursigan ku fadhiya sababtoo qoomiyada aad u tira badan oo kasoo horjeedo ayaa jira oo hadda isqarinayo TPLFna hadday awooddooda ay soo gaari lahayd gobolka Oromia waxaa dhici lahaa in axmaar laga takhluso laakiin derbi adag ayay jibin waayeen su-aasha ugu weyn ee hadda media aad weysata waxay tahay haddii TPLF lasoo cuno maxaa xigi doona dad baa waxay leeyihiin axmaaradu waxay ku hadaaqaysaa hadday TPLF saa ku tagto oo la waayo inuu abina ka dambeynin waa iyaga kursiga ugu sarreeya ay qaban doonaan dalka Ethiopiana ay meeshay doona ku muuqanayaan hubkii dowladda iyo wax dhan ay gacantooda soo gashay siyaasadda ay gacantooda soo gashay sida la wada wasaaraha ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda guddoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha wax dhan waa ayaga khalqal weyn ma Ethiopia ka taagan meela leh waxaa lagu heli karaa arrintaas axmaarad ku dhaqo sida horta Abiy Ahmed oo muran ka tagay yahay laleeyahay waa axmaaro saad ogtahayba asagana nafahantiisa ayaaba laleeyahayba waa nin axmaar yacni qoomiyadda axmaarada kasoo jeedo marka arrintan in Ethiopia ay u sarreyso ama yacni xubnaha ugu sarsareeya ay haystaan axmaaradu taas shiki ma jiro wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa haysto baarlamaanka ayaa haysto wasiirka difaaca ayaa haysto waxyaaba aad u badan bay haystaan marka sidaa darteed axmaaro hadda wax oga maqan awoodda dalka Ethiopia ma jirto waxaana u gacangeliyaa dhihi karaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee Abiy Ahmed oo aada aada moodo inuu si toos ugu xidhan yahay madaxweynaha deegaanka axmaarada waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkan aynu ku falanqaynaynay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono nabadiino.